إلهي تبارك وتعالى أورك هذا يدل ماذا دكوس حلو هذا الدونيس إن شاء الله إلهي إذن كيس آيات كان يأذكار تان آيات مريسة وأرمش سهلية إن سيو ناكسون دشد فوشون إسكو أتكان مالمي إسا عدا إسا قادن قلين إسا آدن دباتك الأدم مريد سيب طبيعي سيدي لا يقول تلقالو دشد سيفوضد إن شاء الله تعالى أذكار تان يا آيات كان مر أولا أذكرت يا آياتك أنت أنا الشيخين وحكي لي كور من يحوي ضدك خبر ذا يدخاتير تونا أيش تلمام يحوي مرك أدبشو قدم بيس جارتي انتبهوا سواني أوان سواني قال أسك فريستا أركض نوح دام وحشون يا على شيء ذا صو وين تين كتك اللي ورك نو ما في أتاس على شا إلا أركو بمعنى إلا أور لا ذا إلا الدرامي وبهيبد يقروح با ما بعهم بعبا سنا هوري وشايفين برنامج كلا صوته ما بعهم بعبا waxayna keenaysa bulshadeena ku ixtiraamaan hooyo uur leh qof walba oo halkan alle la soo martay halkan ku jiri jirtay ceeb ma ahan taas horta waa midaan marka waxyaalaha keenay dumarka Soomaaliha way marka uurka leh gaar ahaan bisha ugu dambeysay iyo usbuucii ugu dambeeyay ee sagaalka yani bisha sagaalad iyo wixii ka dambeeyay wixii u dhow iyo xataa sideedad aakhirkeed guriga fariistan yaa lagu arkin bay dhahay no waxaa la rabaa waqtigaas inaa socotid socod waayo taa waxay ka qayb qaadanaysaa ay leeyihiin in ilmahaada madaxiisa uu soo dego oo si fiican ugu fariistay masjidaha ku dhex jiro marka waa inaad socotaa taas waa mid midda kale oo muhiima waxa weeye oo aad u muhiima inaad badisid inaad bisha gaar ahaan bilowga bisha sagaalaad inaad badisid inaad timirta cuntid ay waa qodob ayadana fiirso hadda waa qodob timirta inaad cuntid taas waa bisha sagaalaad ugu dambeysa marka xataa aad gaartid foosho ku hayso nambarka ku qabanayo yani tamarta ama timirta waxa jirta mid qoyan ee rutubka la yiraahdo taa marka ina cuntid way oo biyo ku cabtid wallahi xaqiiqo wa ma sha Allah walidalika wadagtiin xataa suuratu maryam maryam marka ciisa dhalaysay geed timirta hoosiis ku dhashay ilaahay ila geedka qabso miraha timirta rutuban janiya rutub macaan oo qoyan baan kaaga soo dejinaya geedka ruux buu ilaahay maryam soo aragtaa markii foosho intay qabatay oo fiir suurta Maryam waayo wad marka foosh intay qabatay ay ku adgaatay yani maan ahaado qof hore u dhintay maxaa waqtiga isoo gaarsii yani ciise markay dhalaysay maryama alayha salaam ayaa waxay tiri marka foosh ku adgaatay ilaahu halka maxaa waa hore wax la hilmaamay oo dhintay oo ahaan waayay tiri rabbi markuu la soo hadlo wuxuu yiri geedka timirta ku hoos fadhidid ruux buu yiri khudub yani khudub timirta maan timir khudub waxa markay qoyan tahay ayaa kaaga soo daadanaya cun walaa ciise dhashay markaas macnaha marka foolku nabarku qumay yani nooca samee kadalika malab inta dhalmada hore de malabku ma fiicno de inuu soo ridaa liiraada soomaa laakiin marka aad foolku de nabarku qabanaya loo jeedaa ilmihii buu soo ka qayb qaadanaya inuu soo durko oo soo baxo bixinta aan u soo diyaariyo marka malabka caado ayadana malab waa muhiim ayada foolku marka nabarku qabanayo ka fuqana sococo marka ugu dhiganaysta istaag mar wakaasa waxa kale oo muhiim ah biyo kulul inaad ku qubaysid waa marka foosh ku hayso maaha markii uurka la kasoo hadalay kasoo tagnay marka uurka marka foosh la tagay dalil foosh ku hayso ka leena timirta waxa aanu tilmaamayno markaasna biyo qabo yani hadee la kulul waxooga yani diirimaad leh u qubayso oo marka insha Allah taasi waa qodob intaasi inta mana kasoo gudbo aayadki iyo adkaartii aanu soo gudbo oo ka qayb qaadanaysa fooshaadu inay fududaato insha Allah awalan horta inta aan ducooyinkii rasuulka ka sugnaaday yani yaa iyagu ku la tijaabiyay iyo soo aroray aathaartan tilmaa aayadaha waxa la yiraahdaa qaabka uu isticmaalaysana waa qaabkee aayadaha aad kaartaan tusaale kale aayadaha aanu tilmaamin doono meel baad ku qorisaa weel baa lagu qoraya ama meel lagu qoraya taahira kadib biyaha lagu mayraya lagu dhaqaya biyahaasi cabisaa caloosha looga shubaa looga mayraa oo marka haweeneed foosha hayso fooshu ku adkaan rabto waqti qaadato baa loo jeedaa ogow aayadahan fiirso dhegayso waana la tijaabiyey waana la ogaaday ilaahayna waa ku anfacay dad badan aayadaha horta waxaa ka mid ah horta suuratu ida samaa unshaqat oo dhammaystiran waa lagu akhriyaa lagu tufaya taliish ida samaa unshaqat oo dhammaystiran suurat soomaaysaan iyo ida zulzilat oo dhammaystiran laba suuradood إذا زلزلت إذا السماء انشقت وهو سوى جزء عمو إلى بدارته وهو قرأنا
labadaas suuradood waa labo iyo suuradan wada naqaana faatixa oo markaad akhrinaysa laguga akhrinaya ama aad u akhrinaysid todoba jeer ah faatixa aayatul kursi adoo meesha ka saarin ayadoo saddex saara saddex jeera iyo saddexda suurada qur-aanka u dambeysa min saddex jeera ikhlaas falaq iyo naas inta way isla ognahay soo ma suuratu ida samaa unshaqat iyo ida zulzilat iyo aayatul kursi faatixa qul huwa alle qul acuudhu birabbi lfalaq iyo naas intaa waa isla faana soo ma faatixada ayada ugu weyna todoba jeer waay intaas haddaad taqaanin adigu isku akriya bismi illahi alxamdu lilah inkastoo qaarkood ay xasuusan bad allahu mustacaan de dadkan maba xasuustaanba qaarkood mabab la barinbaba laga yaabaa maba la barinba nin baa isku keensa qoyskii ku nooleyd oo dhalay oo ay ku agnooleyna waxay dhaheen islaam baa tahay waxbama baranaysa nin baa kule oo ku kaxaysan doona iska joog digsiga noo kari xagxago markuu ninkan soo guursaday wuxuu yihi naanaa ku qaba naag baa tahay halka yuur de noloshaasay soo maraysaa marka allahu mustacaan kuwaas waa intaas inta wayla fahantay sooma inta wayla fahantay ha waxaa ku xigta labada aayadood ee ugu dambeeya suuratu axqaaf juska shanaad wey hoos haddaynu ka bilaabno kor haddaynu kasoo bilaabnana de waa juska lix iyo labaatan afar jusa ka hooseysa suuratu axqaaf aayadda u dambeysa iyo suuratu haddii aan la kuuraya wannaaziaat dacamo suuradda ka hooseysa waay aayadda ugu dambeysa labada aayado labada suurad mid walba suuradda u dambeyso aayaduna labadaas baa akrinaysa xitaa cabdullahi ibni cabaas ayay ka sugan tahay labada aayadood iyo da samaa unshaqat inaa weyneyda uur kale ee foosha haysa foosha ku dhibtoota ee culaysiisa foosha in lagu akriyo biyaha oo lagu shubo cabdullahi ibni cabaas waa ka sugan tahay kathiir min alculamaana waa isticmaalaan inay bannaan tahay maalikiyada ka mid ah shaaficiyada qaarkood xataa sheikh alislam caleyh raxmatullahi ibn taymiya ibn qayim aljawziya ayagoo kasoo waraya axmed ibn xambal waa isticmaali jiray qaabkan insaan labada aayad ugu dambeysa suuratu alxaqaaf iyo suuratu wanaasicaad iyo dasamo shaqad biyo lagu akriya haweeneyda foosha ku adkaato cabla cabsiyo caloosha kadib waa hal mari dhalaysa intaasi waa in waa suurad ahaan markaan ka hadlayno intaas waa inta ugu madaxsan intaas soo socotana waa ku dari kartaa oo aayado suurado kala duwan ku jira suurati alcaraaf tusaale oo kale ilaahay uu yidhi ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaat waalardi fii sittati ayaam tuma istawaa cala alcarshi yugshi alleyla annahaara yatlubuhu xatiitan waalshamsu waalqamaru waannujuumu sakharaatun biamri alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu lcaalamiin fii suurati alicraaf iyo suuratu yuunus ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalardi fii sittati ayaamin tuma istawaa cala alcarshi yudabbiru alamra ma min shafiicin ila min bacdi idni dalikum allahu rabbukum facbuduuh afalaa tadakkaruun beyjka ugu horeya ku jirta fii suurati yuunus waa laba aayado fii suurati yuunus iyo suurati inuu ilaahay adduunka maamulo abuurista leeyahay maamulka leeyahay wax fududinta fududayska leeyahay wax kolba soo gacanta ku hayo adduunka soo abuuray bay ka hadlaysaa munaasabadana way leedahay ilma caloosha kugu jira waxba amarba la rabo inuu ilahay soo fududay maasha allah taasina waa muhiim aayatul kursina iyaduna dee waanu soo tilmaanay maasha allah iyo aayadda fii suurati racdi ku jirta gaar ahaan aayadda yani sideedaad mar haynu ka warramayno rabbi wuxuu yidhi allahu yaclamu ma taxmilu kulu untha wama taqiidu alarxaamu wama tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar rabbi wuxuu yidhi ilaahay wuu og yahay dhadig walba waxay xambaarsan tahay yacni hooyada uur kale ilaahay wuu og yahay waxay sido ama kor ha u kac ama hoos ha u kac wax kastana agtiisa ilaahay qadar iyo waqti go-anaya ku socda buu rabbi fii suurati faatir haddaynu nimaadna ilahay wuxuu yidhi wallahu khalaqakum min turaabin thumma min nutfatin thumma jacalakum aswaaja wama taxmilu min untha walaa tadacu ila bicilmih wama yucammaru min mucammarin ila walaa yanqusu min cumrihi ila fii kitaabin ina dalika cala allahi yasiir fii suurati faatir wey rabbi isagaa idinka abuuray ciid kadib candhuuf iyo biyo kadibna idinka dhigay lab iyo dhadig iyo lamaane ilahay wuxuu yidhi wax haweeneyda dhadiga waxay sidaa isagaa og rabbi markay dhigayso dhalaysa isagaa og cilmigiisay ku dhigtaa oo ku dhashay waxa cimrka qofka cimriga loo siyaadiyay midka cimriga laga nusqaamiyo waxoo dhan rabbi baa og waxaas oo dhan kitaab bay ku qoran yihiin ina dalika cala allahi yasiir waxaasna rabbi waa ku fududiyey inuu ilaahay hal mar fudayd ilmo yaroo dhammaystiran oo akhlaaq iyo dabeecaad iyo abuuris wanaagsan inuu ilaahay ku siiyo hal mar adoon ku dhibtoon fooshiisa waa awooda ina dalika cala allahi yasiir
taasi waa mid. Iyo fi suurati haddaynu dib ugu noqono naxli, hal aayad wey, ilahay wuxuu yihi wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum assamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Hooyooyinkiin calooshooda rabbi baa idin kasoo saaray, adinku waxba ogeyn. Rabbibu markaasuu ilaahay maqalkii iyo dhegihii iyo indhihii maqalkoodii aragoodii iyo waxyaalahi ku rakibay lacalakum tashkuruun. Alxamdu lilahi inaad tiraad ilahay umahad celisaa, saad ilahay umahad celisaa. Lidalik qof markuu ilmuhu dhalanayo dhegihii way ku rakiban yihiin, indhihiina waa ku rakiban yihiin, laakiin maqalkii ma jiro. Markuu dhasho kadib buu maqalkii helaa ama aragii helaa, laakiin markuu ilmuhu dhalanayo waxa ma arko, indhihu isku dhegiin, dhegahana sidoo kale la socdo. وأنا أريد ربي كتل ماما يا أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا كذب وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. أنت أصنع واتكو دريسة, أنت أصنع واتكو دريسة. أذكار النبي محمد عليه الصلاة والسلام يا حديث هذا نذب ونقول دعاء الكرب ومهم أيضا. سيد عبد الله بن عباس الغوري وأه لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين ودعاء الكرب قفك آخر استار رسول كيري لباتك استوهي ستي حنون كستوهي ستا ربي وفيدي ربي وفيدي. ولذلك قصة دكور إنك سوي نلو ذاك دور مرة إن شاء الله قصة وحي إن عالم هذا دكور إن بغر حي كدي بغر سوي إنك عالم كحبسي وكتش روحه كريو ده رسول كي أياك مركز رسول كي روحه كيري maxaa meesha ku keliya dhibaatadaasi waa xaddo xaqdu xaqdara laygu soo xiray muwaada arag ducadayda anigu aan yani idiin jideeye ee saxiixulbukhaari nabiga saxiixulbukhaari xataa waa yaqaan saxiixulbukhaari ku qoran ee sidaas iyo sidaa ninku wuxuu yihi waa akhrisay ducadii xabsigiina waa laga saaray waa la caafiyey waa la iska kaysitay waa ducada laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim subxaana allahi rabi alcarshi alcaiim walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Taasi waa mid qaabkan haddaa arta usumaynaysa aayadahaas iyo suurada markaanu ka nimaano, yani laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim subxaana allahi rabi alcarshi alcaiim walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Aayadii hadda idin tilmaamay fii suurati alaxqaaf iyo fii suurati wannaasicaat ku jirayna maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ila cashiyatan aw duxaaha. Aayadda wannaasicaat udambaysa aayadda axqaaf udambaysana waa maxay? Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbathu ila saacata min nahaar balaagun fahal yuhlaku ila alqawm alfaasiquun. fi suurati alaxqaaf suurada jaati maxamed u dhexaysa wey calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa mi intaasaad ku qoranaysaa ku ducaysanaysaa alxamdulilah ama ninkaadi ama bulshada ama qof meesha joogaba haduu yaqaan amaad u hataqaanid. Taasi waa mid qiso kore xataa waxaa la sheegaa nabi ciise calayhi salaam ayaa wuxuu soo maray baa la yidhi sac yani neef lo'a oo foolanaya oo foosh ku dhibtoonaya ahay yani nabi ciise calayhi salaam wax la wariyey wey. Nabi ciise calayhi salaam ayaa wuxuu arkay sac foolanaya oo foosha ku dhibtoonaya, kadib wuxuu yidhi nabi ciise ducadaad yani mucjisada ilaahay, laanno nebi buu ahaaye sicii baa la hadlay ayaa la yidhaha. Sicii wuxuu yidhi nabi ciisow yani nabi ciisow ii sheeg fooshii baa dhibaysa, sicii baa dhahaya duca ilaahay ilmaha iga keeno isha. Wuxuu yidhi marka nabi ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa khaaliqa nafsi min nafsi yaa khaaliqa nafsi min nafsi yaa mukhallisa nafsi min nafsi yaa mukhrija nafsi min nafsi khallisha. Intaasuu yidhi yani yaa khaaliqa nafsi min nafsi allihi naf naf ka abuuro wayaa mukhallisa nafsi min nafsi naf naf ka soo saaro wayaa mukhrija nafsi min nafsi khalisa iga soo saar. Lidalika sidii buu yidhi hal mar ayaa ilmihii sicii kasoo tahay gaasay ilmihii waaba taagan yahay hooy sicii waa leefleefaya soo maaragta. Intaasna waa mid waxaa kaloo dhihi kartaa yani 7 jeer xadiiska acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari ma ajidu xadir xadiis waay yani sugan kana yani rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu qofka hadduu meel xanuunayso meeshii gacanta sidaa ha ugu qabto siduu ducada yiraahdo, marka fooshii meeshay ka hayso halkaa ku qaban naf ku sii, kadib waxaa tiraahdaa acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadiru waxaan dareemaya sharkiisa allow iga ilaali cizadaada iyo sharaftaada iyo awooddaada iga ilaali allahu akbar. Taas waa mid. Midna waxa weeye yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis waa foran isaa fooshi baa ku haysa waa la rafanaysaa
لكن ناتير كقبصة اسكت دقن دي موقت يا ودو عاي اتكار يا عايد وحما بازل موقت تير كقبصة اسكت الله لالي حرق ماشي وقوح را قول دحز حرق وصل الله لالي حرق يبلا يقول اشي بقى لولي وكان وحبا كفو ضد بإنتان وبعد كان ربي بفرفوري ما شاء الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اللي هي كون كان اتاقنا مسالح دي سئنو لا اندمنين نحريست هذا السبب تدان غرغار كوبو ويدي سنية تدان غرغار بابا انت سوما انبالا سالة كينا يميا ميشا لدتكو حصوصانية لكن انبالا سكينا هوا تنا ودعادي ودعاد مهم كوا تاسي واقيب آحي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش الكريم أو على رب العرش العظيم أيضا هو الدعاء تضبط شربة آخر نساء تاهورا نسو شاقنا تضبط شربة ودعاء فضيس كفوش يحل لك أورك الله لا إسكا أخر إسكا قد عيسو إلى بلا دحي إلى بشو قد بيزن لك إلى ربي إذن كلكين إن شاء الله